بسم الله الرحمن الرحيم الدولد هو سي أرقيسة والدولد هو سي ودد كيدا مقل عيسى دد كيدا نجعل سيدو كلنا قابان عيسى شقوين كايتهاي إني قابطو مالنتي الشرعي مجالده وحكا بالعمي عشور أرورين بحسن waan doonayno inaanu ku soo ururino cashuurihii baaqday hawsha shalay la qabanayay waxay saameyn ku yeelatay tagaasida magaalada Hargeysa ka shaqeeya inkasta oo aanu jeclayn in iskaashatada ay leeyihiin tagaasiladu inay noo yimaadaan oo waxay ka cabanayaan na soo gaarsiiyaan haddana waxaan nahay qaar xitaa marka wax dhow ah media laga soo yiraahdo ka jawaab celinaya waanu maqalay codkiina dowladda hoose kama xishoonayso inay tagsiilada magaalada Hargeysa ka raali geliso in ololuhu ku bilaabmay iyada oo aan la sii wargelin ama aan ogeysiis la siin anigoo ku hadlayaa afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo dhammaan shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo magaca dowladda hoose ee Hargeysaba waxaanu ka raali gelinaynaa tagsiilayaasha oo dadkayagiya in cashuur ururinta lagu bilaabay iyadoo aan la sii ogeysiin sidaas laajligeed shiray isugu yimaadeen guddiga fulintu waxay go'aansadeen in raali gelinna laydiin siiyo maalmo ogeysiisana laydin siiyo tagsiilow waxaanu ku ogol lahay afar cisho oo maanta ka bilaabmaya oo ku eg maalinta sabtida inaad ogaato in lagaa rabo cashuurtii kugu waajibtay dowladda hoose Hargeysa ama maamulkan cusubi waxba kamuu bedelin cashuurtii iyo lacagtii tagaasida laga qaadi jiray ee maamulkii naga horreeyey uu ka qaadi jiray oo ahayd tii shaambadu daaqadeeda ku dhici jirtay lacagta lagaa rabaa waa 180,000 oo shilin oo sanadka oo dhan ah waa 15,000 oo shilin bishii waa 500 oo shilin maalintii tagsiile waddankan adigaa leh waddada la dhisayna adaa maraya culays baa ka cabateen maalin oo dhan markaad shaqaysato eed Hargeysa ka dhex shaqaysato 500 oo shilin ayaa lagaa rabaa lacagtaasi waxay ka yar tahay islaanta miskiinta ah ee cadceedda fadhida cashuurta laga qaado iyadoo raaliyabay bixisaa waase laga yaabaa idinka inay culays idin ku noqotay markay isku ururtay laakiin haddaad saa u eegto inay maalintii tahay 500 oo shilin bishii tahay 15,000 oo shilin sanadkuna isku yahay 180,000 oo shilin ayaa laga yaabaa marka mar lagu idhaahdo wada keen inaad culays dareento laakiin nidaam xisaabin haddaad samaysatood ururiso 500 waa 500 oo shilin maalintii dalkaaga iyo magaaladaada aad doonaysa in laguu dhiso tagsiile waxaad ku darsanaysaa 500 oo shilin oo cashuura maalintii inaad bixiso markaad maalin oo dhan ku dhex shaqaysato waxaan rajaynayaa maadaama aanu dhawaaqiinii maqalay in idinkuna afartaa cisho haysataan ku diyaargarowdaan oo maalinta axadda la yidhaahdo aanay dhicinba qof tagsiile ah inaanu ku wada hadallo waddada Hargeysa oo tagsiile waliba uu noqdo mid isagu intuu tagay xafiiska ugu dhow ama degmada ugu dhow ama xafiiska dowladda hoose markaa cashuurtii uu iska soo bixiyey waxaan rajaynayaa inaynu magaaladeenna aynu jecelahay wada dhisano innaga oo wada socona annaguna waxaanu noqonaynaa qaar u dhega nugul dadkooda inta ay xaq noogu leeyihiin waxaanu sidoo kale tagsiile ku faraynaa magaaladani inay dhisanto qofka koobaad ee ka faa'iidaya waa adiga maanta waxaa laga yaabaa wadaxumada jirta saamaynta koobaad inay adiga kugu leedahay
hadii cashuurtaada marka lagu urusho wadooyinka aynu ku dhisano waxaa hubaala isbeer baalka gaadhiga kaa gelaya inuu yaraan doono. Markaa 500 ee shilneed maalintii bixinayso halkaa keeg waxaan ku soo ururinayaa mar haddii aanu idinka raali gelinay cabashadaa ka cabateen inaanan ogeysiis idin siin. Waa ogeydeen shalay markii aan ku baaqayay cashuurta in lasoo bixiyo waxaan la dardaarmay shaqaalahayga, waxaan u sheegay inay si hufan oo degan oo dad jacaylnimo leh inay dadkooda ula macaamilaan. Waxaanu jecel lahay in maalinta axadda ah ay noqoto qofka tagsiilaha ah ee markaa 4 aan ka faa'iidaysan aan cashuurtii iska bixin, in maalinta axadda ah marka uu ka soo warbaxo kooxaha cashuurta ururinaya uu garto in cashuur ku waajibtay uun laga rabo, si degan oo markaa wadaninimo leh uu cashuurta yar isaga bixiyo. Shaqaalahana imakaba waxaan farayaa in idinkuna marka laydin joojiyo cashuurta laydin si degan uga jawaaba, shaqaaluhuna si degan oo wanaagsan oo wadaniyad labay idin weydiinayaan. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.